بقول إيو اللحظة يأفر أو كم إذا بكان هذا لمر كلا أي كجرا حرمها عزبت لك الدكتور حبيب أي كويا لما قال هذا مقدشو أي ما أنت لاقي بيجي دركي أي كعيد اللهين ما أنت فرحدة أي عيد الفدر أي صوص عتا دقيقا دركا أو أي كفا إذا استين بكان هذا عزبت لك الدكتور حبيب أي أو حايس كسو روري لأن يركون الدلك هاس السعودي جا حسن أبشر عبد الله oo wakiilka ah dhalinyarada ee deeqdan ay isku soo ururiyeen ee ku nool dalkaasi Suudiga ayaa faahfaahin ka bixiyay deeqdan ee maanta ay bixiyeen iyo isagoo sheegay in ay jiraan dad kale oo danyar ah oo deeq noocan ah oo kale ay gaarsiyeen xaafadahan ka shaqeyn jirnaa oo maarta ilmaha maarta hertabareedka iyo ilmaha ciidaha agoonta haystaan ilmaha si loogu iideeyo alxamdulillaah ilaa hadda waxaan soo ciideeynaa 800 carruur ah iyo meeshaan oo dr xabeeb maarta iyo hoolwadanada maarta meeshaan sida maarta xagar la'aanta u shaqeeyo ee volunteeriga u shaqeeya ayagana maarta iyo macalin dadkan maarta bukaanka ah oo ayo tirada gaaday 164 kulligood maarta waxaan maarta u keenay wax yar oo iska basiida maarta simple laakiin dr cabdiraxmaan cali cawaal iyo dr xabeeb ayaa ugu mahadceliyay dadkii soo gaarsay deeqdan dharka ah ee la siiyay bukaanada madaxa loogu jiray ee ku jira isbitaalka dr xabeeb isagoona dhanka kale sheegay in bukaanadan ay xaalad doodo nololeed ay tahay mid aad u liidata isagoo ugu baaqay bulshada inteeda kale wax haysta inay ka qayb qaataan caawinta dadkaasi dhimirka loogu jiro sidaa arkaysan taasina maalin sabar ah shaatiyaal qaali ah qayb allah ka siiyo walaalkeen abshir xasan cabdulla deen ah qayb allah siiyo waa sucuud carriga jidda shirkad ku taalo contribution ee ku ka soo ururaya isaga ibraahin aadan maxamed warbaahinta qaranka magaalada muqdisho